قدوم يا حسب جمع عرض كي يعدين كنا الفيصل علي ولا به ما أنت كهل ليه مناسبة بلادنا اللي جودة فري كل فريق تدبادة يقول هذا حي حسب جمع عرض كي يعيد أي وحول رالي قلن كبيع هذا اللي هو روش جاي تليا عيد ماذا قرن كسمالي لان وحنو قدوم يا هذا الكاسيك المامي وسدوا هذا الكيس ود جينا نهين هذا المسؤول تليه عيد مدينة وح ما زوك ولا كهل ليه ده مسؤول ما هين اسكت تجا ashuurta waa hay'ad ka bixiya dadka bixiya de jeebka in astina taani ma ashuurta reer Soomaaliyeen baa bixiya mushaarka lagu bixiyo waxyaala caynkaas waxa weey maxamed axmed ku hadlay samaa waanu ka raali gelinna waanu ka raali gelinna waanu ka raali gelinna geesta kale engineer Faisal Cali Waraabi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wacid ayaa waxa madaxweynaha Soomaaliland ku baaqay inuu tanaasul sameeyo isla markaana uu soo afjaro arinta ka taagan gobolka Sanaag iyo jabhada Colonel Caare arinta Caare oo barida inaga taala waa gantaal bal inaga taala arinta madadkeena Caare oo intu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tigna kadi iyo aniga bay hooya ila maant xalli waahay marka waraba qofka dambi uu galaa ma arqa qaar ba ma qeylaha waa dambi waa qad damis dan qof laakiin cafis bala samay ilaahay muxuu waa afu ala nas ilaahay ma bayidin subhana wa taala ha wayna cafis dambi ku yeelisa maxayna yeesho horan cafine imma sacha fadal been cafine taa waxa weey waxa leenahay dawladda iyo wayna salaadinta ka hawlgashay talada keenan iyo taamusiina anaga u dambeynaa anaga iyo hoggaamiye xirsi islintii taladu bixiyay xirsi waxa ahayd tala dewaanta horan u shaqeeyay markuu kursi qofku maqay talada yaqaana baal u bixiyay dadku shucab uma yasuu yimaada ningaasi wallahi ma aanan tidowayta shala waanu qashuway madaxweynuhu waa markii horeen arkay in wuxuu sheegay ee galeen markii hore arkay muuse wax loo sheegay ee galeen sidintii baa wa Khalid Bakayle wararka fogaanka raga xurta Star TV burco